وحوي مركو راح انا مليحين دمر كيغو مالي والبيضه ابيدو كوتشرتا هلكا نفتو كغه بخدا وان كواسنا ميد والبيضه ابيدو كوتشرتو 18 دمر اي مكا خبالها سو دافتن كواسن وحن لهنahay هدان ديغان كانahay دولت يو دولت ده يا هيدها الدولجا دولت كما مدح بنان يا كو دولجا مدنا انغ وح وحبيرات الليل ها وح وح قبضه كما هينو وملي دتكي كو خلخلان يو ملي هوبكي دكتان تورا اني هي نسلغي رقبيه يحي لما دسي كري وايندي وحي قبيه نغا انو كعبنينو deegaanka gumburlibaax oo ka tirsan gobolka Togdheer guud ahaanba waxa uu ka aradan yahay amaba ka ooman yahay baahiyaha aasaasiga nolosha uu ah sida waxbarashada caafimaadka iyo sidoo kale saldhigii iyo gaadiidkii loogu shaqeynayay dadka deegaanka gumburlibaax halkani waa dugsiga hoose dhexe muddo dheer waxa uu ahaa amaba isu bedelay goob saldhiga kadib markii dadka deegaanku ay waayeen goob lagu hayo dadka eedaysanayaasha waxana guud ahaan ba meesha ka baxday waxbarashadii aasaasiga nolosha uu ahayd maadaama goobti waxbarasho ay isu beddeshay saldhig goobtanina waa goob dhisma waana saldhiga deegaanka gumburlibaax oo qabya dadka deegaanka ayaa si iskood ah u dhistay balse waayay awoodi waayeen inay dhameystiraan sidoo kalena waxa meesha ka maqan amaba aan deegaankani lahayn goobti caafimaadka ee hooyada iyo dhalaanka sida dadka deegaanku sheegeen waxa adeeg caafimaad xumo u dhintay amaba u geeriyooday hooyooyin badan waxaanu nahay kuwa la soo shaqeeyay dawladda ilaa iyo markii la dooranayay tii ugu horeysay ilaa riyaale ilaa iyo siilanyo ilaa iyo maragtay musabbihi marka inta aanu ka soo shaqeynaynay oo dad ii naf iyo maalba aanu dawladda soo garab taagnayn waxaanu iminka ku cabanaynaa oo halkan aanu uga soo jeedinaynaa dawladda haysata iminka xukuumadda haysata ee Muuse Biixi inaanan maaragtay waxaanu xaq u lahayn tuulada hadaanu nahay aanan ka helin xukuumad kasta oo soo qabsata xukunka Muuse Biixi in badan buu haystay iminka waanu dooranay sawdkayagii buu meesha ku fadhiistay marka tuulaynka la ilaaway baan anagu ka midnahay aanay shaqayn iskuulkoodii iyo xanaanadoodii iyo saldhiggii oo ciidamadii degan yihiin oo joogaan oo meel ay dadkii ku xirxidhaan iyo meel ay hubkii dhigtaan toona aanay hayna saldhiggii raqabiye yahay lama dhisi kari waayintee waxaanu doonaynaa inuu noo qabto wixii tuuladu xaq u lahayd oo gobolka la soo hadlo oo degmada la soo hadlo oo ka shaqeeyo oo halkani waa gumburlibaax goobtan aanu joognaa waa meel aad baahi badan ay uga jirto baahidaasoo ah kaniyaadkii dadku ku baahi beeli jiray saldhiggii waa kan aanu imika hortaaganna iskuulkii waa kan aanu hortaagannahay muddo 7 sannadood oo imika uu xidhnaa 7 sannadood uu xidhnaado waa kaga arkaysaana xaabada iyo oodu ay afka ka saaranta xanaanadu iyaduna ma jirto kama ma jirtoba waqti loo dhagax dhigay way jirtay oo imika 2-3 sano ka soo wareegtay sidii maalintii loo dhagax dhigay dib looguma soo noqon saldhigga wuu dhisan yahay dushii sare ayaa maqan ee magaalada dhistay magaaladu waxay tidhi waxa la yidhi aan wax ku qabto wax nala qabo wax qabso waxa la yidhi booskana bixiya jagadana bixiya idina wax gashada anagu waxaa maanta muuqda ee ka muuqda ayaanu gashanay waxaa maqanay waa wixii dowladda waxaanu hortaaganay imika iskuulka iskuulku uu naga xidhan yahay wuxuu isu bedelay saldhig saldhiggiina waa naga qabiyo wuu qabyaysan yahay kanuuna iskuul wuxuu isu bedelay saldhig sidaasaan u baahannahay dad iskuulka dhiganaysay way waa joogaan imika kuwii loo dhigi lahaa markii ay uu xidhmay ee way ima waayeen way joogaan waa hadday wuxuu dhigan yahay waa dhigan lahaayeen waa seeday xidhayoo waa laleeyah marka hore iskuulkii wax lagu dhigan jiray wuu xidhan yahay ardaydii markii cid wax u dhigta ay weyday iyo meela wax ku dhigtaan gidaarradan gumburlibaax ayay hoydeen sida runtiiyo waxba looma qaban xanaano ma leh saldhig ma leh ciidamada abdiga demeesha ay joogaan waa aragtaa waa halka xaalad iyo oodu ay ku iskuulku weeyahay waxa aan leeyahay
oo hay'adaha caalamiga ah aan ku xirnaayna iyo dawladda Soomaaliland inay si degdeg ah wax loogu qabtaan halkani waa xawii waa gumur libaax waa deegaanka gumur libaax ayaan joognaa waxaan leenahay haddii aan deegaankan nahay dawlad iyo dawladda iyo hay'adaha dawliga ee dawladda ka madax bannaan iyo kuwa dawliga midna anagu wax habeerati leelaha wax wax qabada kama hayno iskuuladeedu way xidhan yihiin saldhigyay dawladda u yihiin xukuumadda saldhigeedii bay yihiin ardaydeedu waxay gidaarada jiifaan cidii waxba uma qabato macallimiintii magaalada ayay joogaan cidii wax halaaliya wax taakulaa oo aanu ku qabno xukuumadda ma jirto waxaanu leenahay haddaanu nahay deegaanka gumri baax xanaano ma lihin oo ma lihin dhakhtar farmasi ma lihin oo gaadiidka shaqeeya ee ummadda u shaqeeya arrimaha bulshada ee aasaasiga u shaqeeya ma lihin waxaanu leenahay deegaan ballaaran baanu nahay sanad walba cod baa nalaga soo doonaa codaya baa nala yidhaahdaa waxaanu leenahay haddaanu deegaankan nahay ardaydayadii iyo macallimiinteedii labadiiba gidaarada joogaan habeeraatee wax qabad oo dawladda ku qabnaa ma jirto waxaanu leenahay xukuumaddu ama deegaanka waxa ka qabato haddii kale dee waxaanu mar walba aanu leenahay aanu taaganahay aanu rabnaa waa waxqabad iyo dee halganka soo martay Soomaaliland baan horta halganka halgantayada Soomaaliland baan kala midnahay laakiin halgankii dee markii la galay dheeftiisi dadna uu helay dadna uu waayay anagu waxaan nahay dadka halgankii ay galeen dheeftiisi aan helin ee sida runtii waayay taana dee xukuumadda iyo dowladda meesha joogta baa mas-uul ka ah dowladdu annaga waxaba yaraatay waxay bixin jirtay halkan gumurlibaac ay ka bixin jirtay aba yaraatay ma jirto labada qol dadka deegaanka ayaa dhistay si tumuracaad ah qolkaana waxaa dhistay hay'adda la yiraahdo Soft Children hal rubuc kumay darsan mushaharka waxaa bixin jirtay Soft Children walaal dayac badan baa ka muuqda waxa weeye marka hore xanaano ma lihin dumarka iyagu maalin walba iyada abidu ku jirta halka naftu kaga baxdaa waanu ku aasnaa mid walba iyada abidu ku jirto 18 dumar ah imika xabaalaha soo dhaaftan ku aasan 18 kaaba mid walba dhiig baxyaba naftu uga baxday iyo abidu ku jirta marka hore markaas ma lihin xanaano saldhig booliisna ma lihin waa kaasoo dee 48 sanadood buu qabiya ahaa iskuulkayagna waa kaasoo uu xidhan yahay caruurteedii maxay tahay iskuulka noo dhiganaysay maxay tahay dee waxbarashay maxay tahay dee maanta noosha cusub gaadhi lahayd waxa weeye maanta waa darbishay waa inamada ay rafood la baxay dee halkaa noo toban marka waxa weeye xagga dawladda waanu ka dayacanahay marka ugu horeysa horta saldhigga abul ugu horeeya saldhigga inuu noo dhistaan marka xiga waa xanaanada marka xiga waa iskuulka oo walaal caruurtaas wax noogu baranayso waddii dowladnimo ee hore oo ka soo maamulaysay aanay waxba u qabanin waa magaalada uu saldhiggeeda caynka ay yahay ee weli wax dhammaystir ah iyo qabiyada uu yahay waa magaalo iskuulkeedu xidhan yahay oo aan wax allaalo wax ugu bartaa aanay jirin ina ma ahaanay sanadadii 2004 ayaa dugsi hoose lagaga baxay magaalada la joogo dhalinyaro kasoo jeeda deegaanka ayaa booqday deegaanka gumbur libaaca waxaana ay xukuumadda Soomaaliland ku dhaliileen in deegaankani ay ka ooman yihiin ama uu deegaankani ka arradan yahay baahiyaha nolosha aasaaska u ah sida goob waxbarasho goobtii caafimaadka ee hooyada iyo dhallaanka iyo sidoo kale saldhiggii deegaankani lahaa ilaahay baa mahadlay alxamdulillahi rabbil caalamiin maanta waxaanu halkan joognaa deegaanka gumbur libaax anagoo ah gudub dhalinyaro oo maxay tolay iskeed soo xilqaantay oo kasoo baxnay magaalada Burco deegaamo barafro badanna soo maray waxaanu maanta imika halkan aan joognaa ay tahay deegaanka gumbur libaax runtii deegaanka gumbur libaax sidii odayaashooda iyo dhalinyaradooda iyo haweenkooduba ay sheegeen wuxuu ku arraday yahay dhammaan baahiyaha aasaasiga hadday tahay caafimaad hadday tahay waxbarasho iyo hadday tahay maxay tolay rugtii ciidanka oo imika aan hortaaganahay oo ah qabyo iskuulka imika aynu ka nimi bixiyaala tiradoodana taa odayaasha iyo cid walba sheegeen ah cid kasta oo danaynaysa inay wax howlaha ka taagan haday waxbarasho noqoto iyo hadday deegaan ammaan noqoto iyo hadday xanaanadii noqoto oo maalin walba saa la sheegay dumarku ay halkaa ku dhintaan daryeel la-aan darteed waxaanu jecelnahay in si degdega ay wax uga qabato xukuumadda iyo cid kasta oo wax ka qaban karta
waxaa noo soo baxday oo intii aan deegaanka aan u maraynay aan aragnay in markii horena warka uu nagu soo gaaray oo aan warka ku haynay in iskuulkeedu xidhan yahay iskuulkeedu uu saldhig yahay saldhiggeedu uu yahay kaas halkaa qabyada ah intaa halkaa dhisan waxaa dhisay dadka deegaanka ayaa dhisay contribution iyaga ah bay ku dhiseen dadka deegaanka ayaa ka qayb qaatay markii contributionka iska ururiyeen ay bixinayeen waxay dawladda kula ballameen inay iyaguna ay qaybtooda bixinayaan qaybta kalena ay dawladdu dhisayso intoodii deegaanku way ka soo baxeen intii dawladdu ay dhisi lahayd ee loogu talagalay oo weliba in yaroo isku koobana afar sannadood ama shan sannadood waa kaa alaanka aan wax laga qabtay aana jirin iskuulkeedii waa saldhig imanka ilaa iyo xukuumadihii kala dambeeyey ee kulmiyaba saldhig buu ahaa waa nasiib darro iskuulka gumbur libaax oo ay ka bixi jireen sidaa uu sheegayna mid ka mid ah dhallinyarada oo ah iyaga gudida wuxuu ka mid ahaa waa dadkii lagu aasaasay ee iskuulka halkan ka bilaabay markaa iskuulka saa u shaqaynaya saa u socday ee ayrku ay ka bixi jireen maanta sekondari yeelan lahaa ee jaamacada yeelan lahaa in maanta uu xidhan yahay oo aanu lahayn xitaa kiiji aanu lahayn wan aanu lahayn mar labaad dhallinyaraday la socotaa ee iyagu sabaablay waxaanu nahay anagu dhallinyaro gudiya oo iskooda isu xilqaamay oo isabaablay oo iyagu iswada waxaanu adkaysan weynay baahiyaadka faraha badan leh deegaanka laga soo sheegayo anigu waxaan ku dheeraanayaa qodobka hooyooyinka uu milarooraya ama dhiigbaxa u dhimanaya deegaankan waa la sheegay waa deegaan taariikhi ah oo ballaadhan sida runtiiana waa aragtaan goobtiisii waxbarashada dhallinyarada loogu talagalay iyo caruurtu waa saldhig ciidan marka saldhig ciidan uu yahay saldhiga ciidankuna waa kan dadka deegaanku waa deegaan aad u firfircoon oo doonaya iyagu inay wax qabsadaan waxna loogu daro iskuulka laba galaas yagaa dhistay laba galaas nihaayad baa ugu dartay sidoo kale saldhigan yagaa dhistay intaa ka banaana waxay rabaan in lala garab istaago oo wax loogu daro oo loo qabto dadkii deegaankan u dhashay ganacsata hadday tahay qurbajoog hadday tahay waxaan usoo jeedinayaa inay deegaankoodii dib u soo eegaan haddii ilaahay idmo ammaanka lagu sugo isu bedelay dowladihii xisbiga kulmiye ee kala dambeeyey wax allaale waxay u qabteen degmada gumurlaah iyo degmooyinka ay degaan beelaha cibraan wax allaale waxay ka qabteen ma jirto waxaanu leenahay maantana tibe u soo baayaan oo ay leeyihiin waanu imanaynaa cod baa yaalla oo shan kun oo cod baa degmada ka waxbadaysa waxaan leenahay kulmiyow waad aragtay iskuulkii contribution baa lagu dhisay waad aragtay xanaanadii oo labadii kun iyo labaiyo labaatanka ina gaafaadhi miisaaniyadda lagu daro ina gaafaadhi baa leexsaday oo cunay xanaanada meelo kale u leexiyey waxaan leenahay wax xukuumaddan kulmiye tii hore iyo tii dambe ay degmadan u qabatay iyo hawdka magaalada iyo gobolka tog dheer dhammaantood ma laha baahiya asaasiga waxbarasho ma leh caafimaad ma leh biyo ma leh waana dad codayaala dadkaasi waa cashuur bixiyaal gurigooda iyo gaarigooda waa la cashuuraa dowladihii u kala dambeeyey waddanka soo mara waxa laalay waxay ka qabtoon ma jirto maalintii uu kulmiya waddanka sidaa u qabsaday iskuulkaasi uu xirmay sidii baan u xidhay dunidan beelaha deegaamadooda waxbay dee contribution ku qabsadaan ay urursadaan oo wax ku dee ku wada qabsadaan hadda waxaan leeyahay in wax wada qabsan oo isaamin oo halkan iminka dee saldhigan oo kale wax ka dhimayin oo kale wax weeyaan wax dhammaystiri karayno aanu iska kaashan aan leeyahay qurbajoogta iyo qulqurjoogtaba da siyaasiga aan leeyahayna waxaan leeyahay mid mucaarad ku jira mid muxaafid ku jiraba maanta reerkaaga waxaad dee aad keensatay wuxuu ka soo goysado aad gashatadu qodobkaan leeyahay shirkadaha telesom iyo somtela horta deegaanadaan soo marnay dawacaale nagegir oo kale ballicambar oo kale kalaboydka celdheer oo kale celdheer ateeno buu leeyahay deegaanadaa kale aan sheegay ateenooyin ma laha waxaanu leenahay shirkadahaas waxay ateenooyinkooda u geyn waayeen anigu ma garanayo gumur libaax waa magaalo fac weyn le aada iyo aada iyo aadna waxa weeye taariikhda soomaalilan ugu jirta maanta waxa weeye baahiyaheeda
والدین شهید دیگران که یه آدیا شهید دکمه یه دمان والدین شهید حویه وارکتان حکومتی کلمیه موسو به حنگار ودن که وارکتان وی اوده که دیگه دکی اوده که نه حال کی اوده که ایبو یالا کوپر پرای دسمیه اینا دو وارکتان و حویه واقبیه دا سومالو دو حتا گرای لبسی هات به نقد هر تو حکومت کلمیه و حین گفتن و حویه هر گبرلیاحو دسمیه شهر ولكن هذا هو عين يجعل من اجل ان يكون هناك من اجل ان يكون هناك من اجل ان يكون هناك من اجل ان محمل هناك من اجل ان يكون هناك من فايبر ان كاسو حواريه من اجل ان يكون هناك من اجل ان يكون هناك من اجل ان يكون هناك سوشيال ميديا ان يكون هناك من اجل ان يكون هدبا محمل صوغ الشقوري قاقا حفيز قاقا يقوب تاد الشقو فضلا نقل السوحيدي نمبر كقابن 121